halkani waa tartiifi daawada ku soo dhowow barnaamijkeeni wax weydiin ogaal ka sheegna. Wuxuu wax ku soo bartay dalka Faransiiska isagoo ka baxay kulliyadda ciidamada cirka iyo farsamada diyaaradaha. Markuu soo laabtay waxaa lagu soo dhaweeyey madaxtooyada dalkiisa xilligaasi oo uu wambarka dalka kaba dhuuday madaxweyne Xuseen Cibri. Muddo haddii la wada joogay ilaan reer adduun nin u taag heli waa labana ku heshiin weydaye waxaa kursigii uu doonayay inuu ku durko si keliisa uga habsaday wasiirkii Gaashaandhigga. Waxay isku dhaceen madaxweynaha dalka Jaar Xuseen Habre oo uu la taakeeray. Wuxuu fakaday dalka Suudaan isagoo dhufaysa ka samaystay kaymaha qaydka u dhexeeya labada dal ee Jaar iyo Suudaan xilli ay caawimo taarteen duulka Faransiiska oo markoodii horeba soo canqariyey. Haddiiba dagaalkii uu muddo yar socday waxaa furinta kaga biiray wasiirkii Gaashaandhigga dalka Jaad oo la odhan jiray jeneraal Tito Okero oo garab istaagay Idris Dabri oo sameeyey jabhada dhaqdhaqaaqa wadaniga dalka Jaad. Intaanu jabhadayn, Idris Dabre wuxuu talada dalka la qabtay Xuseen Cibri si xukunka looga tuqaatuqiyo Kukumi Wodey oo ahaa madaxweynaha dalka Jaad gugii 1982. Labadii xaqdarro ku heshiisaa xaq ay ku colowdaayeen waxaa in yar kadib la kala dhex orday labadii nin ee makhaayadda wada muhoobiyey. Idris Dabre iyo Xuseen Cibri ayaa laysaga carra qaaday waxayna taasi dhashay in madaxweynihii dalka Jaad isu dhigo sidan iyo dalalka dibadda oo uu nafta kula eertay. Gugii 1989 wuxuu u baxsaday dalka Suudaan kadib markii lagu eedeeyey inuu qorsheynayo afgembi military. Idris Dabri gudaha ayuu u soo gaayay caasimadii dalka Jaad oo la dhaho Injamila wuxuuna maraqbooliyey guddi ciidan oo markii dambe gugii 1990 u wakiilatay inuu Idris Dabri noqdo madaxweynaha dalka Jaad. In yar kadib waxaa isna muska ka dhacay wasiirkii Gaashaandhigga ee dalka Jaad jeneraal Titi Okello oo xukunka la qabtay Idris Dabri kadib markii talada laga gowriyey taasoo muujinaysa in nin kastaaba kii caawiyey abaalkiisa mariyey kana dhigay bacsi iyo jadeer wax aan wax dabiici ku jirin. Dalka Jaad waxay faraha la gashay dagaallo sokeeye iyadoo lagu soo hubeeyey jabhado guraangura oo xukunka ka tuura se yeeshee. Idris Dabri dhammaanteed wuu suqaariyey. Wuxuu dagaal qaraar kale hortagay dalka Liibiya kadib markii Mucamar al-Qadaafi ay isku farasaareen qaydka labada dal ee Suudaan iyo Liibiya. Ciidamada Liibiya ayaa laga qabtay 300 oo askari, madaxweynihii Liibiyana wuxuu ku dhawaaqay inuu gacmaha taago maadaama uu liqi waayey in ambaliidkan maanta godka galay ay Idris Dabre. Idris Dabre wuxuu ku dhashay magaalada Faada ee bariga dalka Jaad gugii 1920 wuxuuna ka soo jeeday qabiilada ugu badan inta ka dhexday saxaaraha Afrika kuwaasi oo lagu magacaabo Tuf iyo Quraan. Asalkoodana la yidhi waa Soomaali maadaama qabiilka Soomaaliyeed ee Gare reerka ugu badan iyadana la dhaho Tuf iyo Quraan. Wuxuu ku faani jiray Idris Dabre inuu yahay asalkiisu Soomaali taasi oo ahayd mid aanu ka labalabayn jirin. Wuxuu ahaa nin reer miyi ah oo tamar iyo adeeg u dhashay isagoo kowl ka dhigan jiray caanaha geela, hilibka idaha iyo timirta. Wuxuu jeclaa legdinta iyo boodada isagoo ka heli jiray isku aasida ciidda saxaaraha oo ay dhaqan u leeyihiin dadka uu ka soo tafiirmay. Gabi ahaanba lagama guulaysan jirin dagaalka wuxuuna dhashay Idris Dabre guga Soomaalidu la baxday Bayaxow. Idris Dabre wuxuu caan ku ahaa inay cadowga isku arkaan fulinta hore ee dagaalka si la mid ah tabti ay samayn jireen hogaamiyihii Soomaaliga ah ee Axmed Guray, Jeneraal Maxamed Faarax Caydiin, Cumar Xasan Albashiir iyo Yuweeri Kaguuta Musafani. Idris Dabre wuxuu hubeeyey jabhadii Daafuur taasoo nusqarni kabtafeygeeda kaga taagnayd xukuumaddii Cumar Xasan Albashiir. Gugii 2007 waxaa laga soo diray caasimada dalka Jaad ee Injamila 370 gaari oo gaashaaman isla jeerkaasna ay ku dhookaysnaayeen ciidan hub casri ah ku jeeni qaaran. Sirdoonka dalka Suudaan may dhaadin wayna hoos martay colkan soo maray in ka badan 800 kiilomitir oo saxaraa. Waxay ku habsadeen galbeedka magaalada Khartuum iyagoo markii dambena jahadu ka luntay markii ay garan waayeen meel ay ka xigto gurigii madaxtooyada ee uu fadhiyey Cumar Xasan Albashiir oo aanu bulumbul ku hodnayn. Saddex caana maal markii la kicin waayey duulkan uu soo diray Idris Dabre waxaa soo gaaray ciidamadii rasmiga ahaa ee dalka Suudaan waxaana ka dhacday hooyo hoostay geli iyadoo wax la qabtay iyo wax la gowracay laga dhigay ciidamadii Daafuur islamarkaana laga hantiyey hub iyo gaadiid wixii ay wateen.
الدولات دكار ويدا فرتي عول كان اي صودرتي وحانا سيدو كان اي سودان حلقة كاقا ديتال يهي عيدا مدى بوليس كا سودان ايهو قانكي سردون كا يوليبا دور برصاب اللقو ايدي يهي نوارقو كهرتيجي hogamiyahan aan wadnihiisu galawda aqoon ee dalka Jaad Idiris Dabre wuxuu taageero u muujiyay qabiilka Biraadulka ah ee Dawaariq kuwaas oo aan taweeraya ilaa hadda inta ka dhaxla Liibiya ilaa Malawi Idiris Dabre wuxuu weeraray ku ekeeyay dalalka Malawi iyo Afrikada dhexe waxaana olka galay hogaminayay wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Maxamed Idiris Dabre yarku wuxuu jibaaxay keymaha u falay jiqda ah una dhexeeya Chad iyo Malawi kuwaas oo la sheego inaan cabsi darteed la mari karin maadaama bahal mooye dalku ka hayaameen taasina waxay keentay in Faransiisku il gaar ah ku hayo sida wax u socdaan goortii dowladda Faransiisku haracsatay in yarkii Maxamed Idiris Dabre meel baas laba marayo isla jeerkaasna lagala wareegayo afka mira gadac ayuu ka taageeray dhinaca cirka taasina waxay keentay in Dawaariq oo isku magacowday dowladda islaamiga ah ee Daesh gabi ahaanteed ay noqoto finfiridhay Idiris Dabre markuu kursiga salka la helay wuxuu soo dhaweystay Faransiiska oo hore dalka Chad u gumaystay wuxuuna sidoo kale dhinaca dhaqaalaha u doontay Beijing wuxuu dalkiisa u soo saaray meesiyada kala jaadka ah ee saliidda Aydin maadaama dalkiisu ahaa sabool Idiris Dabre wuxuu isla helay laba ragba isla waayay taasi oo ahayd inuu isku sidko awoodaha bariga iyo galbeedka oo dabcas kala bixiya mar kale wuxuu isla doontay laba aan isgeli karin kadib markii uu shiinaha u doontay urquunka halka reer galbeedka uu hubka iyo bilqaraxda kala saaxiibay intuu talada hayay Idiris Dabre gebi ahaanba dalka Chad wuu ka badbaaday qalalaasaha rogay ee gilgilay dalalka Niger Mali iyo Burkina Faso ciidamada dalka Jaad intii uu talada hayay Idiris Dabre waxaa lagu amaanay sidoo kale laguna majeeran doonaa siday ula tacaaleen kooxda Boko Haram ee fadhigeedu yahay dalka Nigeria taasi oo ay wiiqeen dhibaatooyin badan u geysteen Idiris Dabre oo ah rugcada qarjataas duulaamo tirabeelahna ka soo qayb qaatay intii uu militariga ku jiray wuxuu ka cigataaleeyay dagaalo qaarkood xitaa isaga dani ugu jirtay si ka fiirsasho iyo dhug leh ayuu u wajahay xasaradihii ka dhacay dalalka dariska la ah ee Suudaan, Liibiya iyo Afrikada dhexe isagoo haysta ciidan awood badan haddana Idiris Dabre waxaa lagu yaqaanay inuu nabadda ku dadaalo oo colaadda ka warwareega bishii Janaayo ee gugii 2012 ayaa dalka Chad cadhow isla ogsatay kadib markii muran xoog leh ay abuurtay kadib markii Idiris Dabre uu guursaday gabadh uu dhalay Muuse Hilaal oo la sheegay inuu ahaa kooxdii ka jirtay Suudaan ee Janjaweed taasoo col iyo cadaawadi kala dhaxaysay dalka Chad ahaydna jabhada taageero uu siin jiray Cumar Xasan al-Bashiir wiilkan joogay duqowadkiisa ee la isaga soo dhigay ayaa dhashay gugii 1982 waana 93 jir xilligaasi oo ahayd markii aabihii kabaha u iladay inuu xukunka ka tuulo saaxiibkiisa ee dalka wada qabsadeen Xuseen Cibri Maxamed Idiris Dabre ayaa noqday inaan googaar dagaal lagu canqariyay wuxuuna ku aababay dhawaaqa rasaasta iyo dadanka madaafiicda wuxuu aabihii u wakiisay taliyaha ciidamada taangiyada ee dalka Jaad iyo ilaaliyaha gaarka ah ee madaxtooyada wuxuu dhammaan laalay heshiisyadii sharci ee dalka u yaalay kadib markii aabihii kursigaba ka degi waayay isla jeerkaasna uu 3 sano mar rais dooranayay marna la dooranayay ciidamada dalka Jaad ayuu Idiris Dabre ugu tegay jiida si uu balniyada ugu dejiyo maadaama ay kala qaadi weyday isla markaana ciidamadu ka nasan waayeen iska horimaado weeraro iyo jabhadeyn harbeeshe oo dalkaasi casha dhigatay mar keliya ayay 15 sargaal oo ugu sarreeya ciidamada dalka Jaad ay ku dhawaaqeen in wiilkiisa Maxamed Idiris Dabre uu yahay madaxweynaha dalka Jaad taasoo ahayd yar kadib markii duq u nafbaxay dhaawac ka soo gaaray rasaas ay hubiyeen askar ka mid ah kuwii jiida ugu tegay in la wadi jirayba Idiris Dabre wuxuu ku dambeeyay wadkii dhale kadib markii wiilkiisu maqaarka si magdiisa uga huugay intaa warranay waxaanu ku darnay ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. tabinta aragga akhbaarta runta ah TAR TV waa warbaahin madax bannaan oo yaalaba qaada dhigta wararka dunida dhacdooyinka geeska Afrika dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida TAR TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool geeska Afrika kuwaas oo isku midka dhaqanka afka suugaanta iyo midabka bariga dhexe oo dhuun jeedinaya wadamada afrikaana oo qaldhabaya falastiin iyo israa'iil oo cunaha iskaga duuban cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo si laba kacleynaya cimilada oo bulshadu isku hiifa